كوميشنير كا كوميشن كا بوليس كا دولة ديغان كا سومالي دا كوميشنير محمد علي حسن او قار كامي دا هور باهين تاكا والكشا دولة ديغان كا سومالي دا او غور بيحيي قدهان حالة دا امني اي ديغان كا غارهان لدقالن كا اي كلا جيران لان يرادا كو حيسي كا كواسو حالة دا امني دارا كو ودي مدوين كيو قدن بي ديغان كا سومالي دا غارهان عاصمة دا مغالا دا جيك جيكا لابا حفظات اسلام وجهنا جروب بالغور داد كمر قرطيني فهمان داد وعدد جانج اولي يقانو نوتر سنورت و هبل يا هبل يا حافظ دقي معيزة دعاني ولا يقان أنت فلو قال لي يقان عادي استا كوات توت تليبان كت خلاص نيمك وأم بابي نجيب وده كواس مجرنا تيمك لكن دلني يردو مركب قارك هو سلينيا يو حافظ حافظ سلين بسوي بحية يو كوا كوا بدأ كوا كسب عن سلين يا ركزة شر سران شر ودم بيسي ماشي أربط كهارة رفركودو ويسلينيا كوا كوا عيال يرير وين عند رجيم مركب فيس ودي الناس والله و تمنجر لبي تمنجر كوين كو هو جنا غرو لما اورن كرو ما هو وينو توري و تما هو دي غانغي اما لكن عيالك حافظتو اسلي و اقصد ان خلي مركا انو يري وان غرين حافظ حافظ بلا سكن جري حافظ ما صدح تو جري وان غرين وان سالا تو جري بي غره لكن دلني ردي غانغي نو عاسه ود حكومين 377 ان كب بدن بان حكومي او جيلشه دمانت كو جرت هذا وا لبدي بلود ودبس كليتو aan hukumaan oo hukumaan qaar gudiiman keen qaar xarunta bay joogan jeelasha ku jiraan waan hukumaan taa maxaa garab socotaadana wacyigelintii iyo baraarujintii waan garab wadnaa maalin kasta rugaha waa laga wadaa anagu telefishinada iyo media markasta waan ka hadalaa wacyigelin waan siinaa sidoo kale komishinerka ayaa sheegay in dagaal wax uu gan kula jiraan booliska iyo guud ahaan hay'adaha amniga wa mandooriyaha loo yaqaan xashiishada kaas oo wayhi ugu dambeeyay ku soo badanayay deegaanka Soomaalida isla markaasna qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanka ay aad u isticmaalayeen taasoo sababaysay inay ku kacaan xaalada amni dara marka dhinaca xashiishada xashiishada horta maalmo aad baan u halgana waad ogtihiin xashiishada deegaanada kale inooga timaada inta badan deegaanada kale jaarkayna soo martay inuu suugto inta badan dhinaca dhuubta ka timaada لكن deegaanada kale oo roomi iyo dardhaf iyo harariid iyo waxa soo dhameeyso marta weeyaan aad baashato inta badan laakiin weyn dhaaftaayadu laakiin xilli xilli ka tamaysay xashadu ka soo badan maalmaha kaliya intaas oo kiilan qabanay hadda ma soo koobi karabtay inta kiilay tamaa soo koobi karo leeyley wan qabanay xashadu inta soo xoog ba wali wasar maalmaan tamaa maadaama dhalinyaradii kulkay droga isticmaalana ay ku dhiranayaan inay wax dilaan waxaan ku dhiranayso way baasha calaawada bisinayaan cidna ma badbaadinay ilmaas markaas markaas daroogaasna inta badan qoomiyadaha kala keenin jiray bariga hore dhalinyaradeena hadda way saameysay imika dhalinyaradeena lafteeda Soomaalida imika gado iyo loo keenayo inta meelaha loo keeno iyagii baa si gudbiya meelaha lagu beeray hadda waan qabanay jiga meelaha lagu beeray lafteeda lagu beeray iyada lafteeda waan qabanay waxaan laakiin aad baan u leelkina maalmaha tabacashada maalkay leeyahay oo intaas aan ku qabanay magaalooyinka waaweyn maalin kasta intaas aan ku qabanay way naga sii baxday inta marxaga Soomaaliya si gudubta inta badan waxaana keenay inta badan qoomiyadaha kala keenay sidoo kale komishinerka ayaa sheegay sababta ay u joojiyeen isticmaalka bajajta habeen oo ku macneeyay in qaar ka mid ah wadayaasha bajajta ay sameeyaan falal amni dara habeenkii isla markaasina ay wadaan qorshe ay ku kala saarayaan bajajlayaasha sida wanaagsan u shaqeysta iyo kuwa kooxeysiga iyo dhacaya boobka ka geysta magaalada jigjiga horta bajajta waa run adeeg bulshada adeeg baa baanta xaqiiqatan waa mid la loogsoon yahay waa populationka magaalada hadda jigjiga caasimada degan aad buu badan yahay bulshada oo waddan maalmaalka ka dambeysa ee populationka ama shacabka siba garan caasimada dawladdeenka Soomaalida aad bay soo badanayaan aad bay badan tahay maalmaalka ka dambeysa zaid dadku yahay dadkaas markaa adeeg u baahan dareenina anaguna adeeg u baahanyahay anaga lafsana waan dareemayna waxa intaan yareynayna muddo yar kooban intaan yareynayno inaan horta waxa ahayd markii hore inaan waan tijaabnaa tabina dhawayto mar baan fasaxnay bartiba ka simisay ma waan tubiyaan waan garan karaa hadda imika daraasad baan wadnaa aan iyaga laftooda laba ama saddex qaybood aan qaybinayno cidda bajajtan yar ee magafaa loo yaqaano cidda ruux weyn hadduu wado oo muddo kara oo garanayno isagoo aan ahayn dhalinyaradan aan waxaan ku tubeen aan ahayn inaan iyaga aan fasaxno kuwa waxa lagu tuumayeen iyagana inaan iyagana xadnimno marka iyaga laftooda inaan faraq u kala sameeyno dhor aan u kala qaybinaan ay daraasadka wada dhameeyna maxaan waxa dhimna ciyaal wada dhishibin xumba wada ciyaal aan leysan wada nimba yaa wada iyaga laftooda security gaan baa lagu gaabay bal iyaga inta badan habeenkii beeriga hore inta badan habeenkii saacadaha dambe dadkii ku qaadan jiray ku dil jireen sababta keentay in magafaha
بجاشت مكفاة لو يقان إن هبين كلا حنيم الأرض تاسعين إسماعيل ياسين ستار تي في جيجيجا.